dalalka horumare ee dunida ayaa waxyaabaha isku dhaafeen waxaa ka mid ah wax soo saarka dalka xoojiyo ee qayb ka yihiin warshadaha dalka gudihiisa ka shaqeeya, waxaana dalalka warshadaha badan la yeeshaan kab dhaqaale oo inta badan ay manaafacaadsadaan bulshada dalkaasi ku nool iyo kuwa kaleba. Somaliland oo inta badan lagu tiriyo dalalka curdinka ee soo koreya ayaa warshadaha laysla yaqaan ee ka howlgala yihiin kuwa yaryar oo dalka dibaddiisa laga keeno, waxaana inta badan warshadaha caanka ay yihiin kuwa saabuunta lagu sameeyo, inkastoo warshadaha sibirka iyo daqiiqda hadda la wado. Waa dumar isu tegay islamarkaana hargeysa ka soo saara dhar midabadoodu kala duwan yihiin, islamarkaana lagu sameeyo kimikaal ama sun midabo kala duwan lagu sameeyey, taasoo iyagu gacantooda ku sameeyaan maryahan oo isugu jira shalmado iyo duruc loo sameeyey qaabab kala duwan oo soo jiidasho leh ayaa waxay caan ka yihiin dhulka Soomaalida. Telefishinka Star ayaa u kuurgalay qaabka farsame ee haweenka soo saara dharkani oo ka waramay qaabka ay dharkan u sameeyaan. Kolley anagu weli warbixin dharkayga ku saabsan waa noo koowa maanaan arag. Sidaad hooyo u aragtaan wax weeyaan, marka ugu horreysa samayntooda haddaad weydiiso maxay ahayta waxa loo qashadaya dabka, kabacdi biyaa la saarayaa, markay kululaadaan baaldiyadan dharkaso waxa lagu soo qabanaya ayaa rinjigii iyo dawadii oo maxay tahay isku dhaan alkimikeelkeedii ayaa maxay tahay lagu shubayaa, dana biyihii oo qabow kulul baa lagu shubayaa, wabacadabana waa la walaaqayaa. Dee qalab ma haysano waadna aragtaa, waa iska arrinku waa iska bagash bagash. Marka waxa weeyaan waxaa lagu gurayaa dharkii halkan loo diyaariyey, rinjiga waa la soo qiyaasay, kolba dharka intaad samaysanayso ayuu ku eeg yahay, dabeetana waa la gelinayaa. Dharka qaar cadaan iyo midab kale aan ka dhignaa sida shalmada halkaa taalo kale, qaarna waa labageliskaas waad arkaysaa. Marka waxa weeye nimankoo kale xagga iga dambaysa xaggii hore waa loo geliyey, xaggii kalena waa hadhay oo mar labaad baa la gelinayaa. Alxamdulillah, ilaahay baa horta mahad iska leh. Annagu markaan keennana waa dumar baan googoosta, way fagaan, qaar baa noo faga, qaar baa noo maydha, siyaabo badan baan da uga ganacsanaa. Alxamdulillah, haddana dhib badan baa naga haysata. Dhibtaa waxaa ka mid ah dharka markaan weyn oo kale, hadda waqtigan oo kale laba nin baa keena, alxamdulillah way nagu sii laba kaclaysiiyaan. Ayagana waxaanu odhan wahay masaakiin baanu nahay, dabaqadaanu nahay, kala sarreeya weliba. Oo midba waxbay mid boqol mid bay iibsataa, mid kontan bay iibsataa, mid laba kun toban kun bay iibsataa, markaa isku jeebna ma nihiin, qolaba waa jeeb. Marka waxa weyaan waxaan odhan lahay laba qolada keentana rag wanaagsan weeyaan, oo waxa weeyaan khayr baanu rajaynayaa, laakiin inay had iyo jeer waxbay nagu laba kacalaysiyaan xilligan weyne nagu yaraadaan. Ayagana waxaan odhan lahay noo naxariista, maadaama dadka bulshada ay tahay dee bulsho masaakiin aan u badannahay. Waa shaqo adag, inkastoo ay dhinacyada qaar shaqo abuur ka samaysay, haddana muddo kala duwan oo u dhaxaysa 7 sano ilaa 10 sano ayay ka soo kala shaqaynayeen haweenkani shaqadani ku dhex jira. Dumarkan oo dharka u iibgeeya dalalka jaarka, gaar ahaan Itoobiya, ayaa ka waramay maraaxilka ay la maraan saameynta diyaarinta iyo iibgeynta dharkani. Marka hore maradan waanu soo iibsanaa, maradaas cad baanu soo iibsanaa, markaanu soo iibsana waanu jarjarnaa, dabeeto dad masaakiin ahoo yaryar dhulka iska joogaan u dhiibnay oo soo fagta, wax yar baanu ka siinaa. Maxaan lahaa xaafadeedo dhan iska danyaro, waxaasaanu ka shaqaysanaa, soomaad garanin. Markaanu xidhno ee maydhno, mida way maydhaa, mida way xidhxidhaa, mida way fagtaa, bulsho dhan oo isku daba noolo masaakiina weeyaan. Markaa dabeeto markaanu waxaa ka wada shaqayno, dhowr dumaraanu isku kaashanaa, dhowr dumara aan waxba haysano, qaar soo amahano, waxbaanu isu keennaa, hagbad yaroonu bilaabnaanu qaadanaa, waxaa markaanu isu keenno aan isu kaashano ayaynu hadhit wajaalaanu geynaa. Wajaale dabeeto marba haddii lanaga iibsadano qax waa noogu jira, haddii la iibsan wayna waanu yar dhignaa, bakhaaradaanu dhignaa, waa lanaga iibsadaa un marka dambe. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad leh. Waxaan u samaynaa dee waa adiga arkayo rinjkaasi waa kala wada nooc, wuxuu leeyahay waxaanu waxna kama xidhanno, waxaanu ka xidhanaa ma jirto, been lama sheego. Rinjigu waa kaad arkayso waa kala nooc, waanu isku wada darnaa, waan isku darraa, waan isku darnaa, midba dhan baa loo geliyaa, midba dhan baa loo geliyaa, waa la waraa. Adiga arkay way waran yihiin, waa kuwa waran akhdarkii iyo casaankii iyo maxaa ku dhahdaa way wada, adiga arkay huruudii iyo markaan wadnaha dhowaan laablaabayna, waan isku wada xidhxidhaynaa. Markaa faraha yagina dee waa iska barakaysan, naf baa dee noo geynaysa. Markaa dee alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad leh. Mar haddaanu dalkayga joognaanu ku dhergayno
oo harkayaga aanu fadhino oo ilaahay nagu dhibciyay dawladdu waxaan baan ka doonaa xogay yar qalab aho maartay ama halaga xidho ama faraha laga gashado ama dehla naga caawiyaba de markaa waxaan doonaynaa qar iyo meel aanu sunta ku shubano iyo biyaha sunta ah di neef xoolaha duu ka dhamay uu go'ay inta waa laga ilaalinaya markaa wallahi wax hawl badan baan u baahanahay haddana de waa taa naftu noogaysay annaga baa warshad dhana hoode doon wax nala qabtaa محمد فارح بلا تلفزيون كي ستار هرقيسه.